maxaa ka dhalan kara khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan gaar ahaan qaabka ay ku socoto xubnaha golaha shacabka doorashadooda qeyladhaanta ka soo baxaysa beelaha qaar murashaxiintii kursiga xildhibaanimo doontay ee murashaxiinta madaxweynaha maxay sabab u noqon karaan ma laga yaabaa in xal loo helo waasa iyaysa masuuliyadda ka saaran tahay in la xakameeyo boobka doorashada Soomaaliya Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda iyo gobolkaba sidoo kale xoogaal u ah doorashada Soomaaliya sida ku socoto ayaa weydiiyey cid leh mas-uuliyadda in la baajiyo waxa lagu sheegay boobka ee doorashada Soomaaliya aad maasan tahay tiimka kulmiyo salaamaya shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa xeer alxamdulillaah ilaahay roobal siiyey waa dabcan doorashada waxaa la filayay inay dhacdo waqti hore ayadoo la og yahay inay ka guuri dhacdo maysan dhicin waqtiga lagu daray waxbaa lasla gaaday heshiis ayaa lasla gaaday maamul goboleedadii dowladda isdara awoodda loo dhiibay sidii aan u sugeynay ayay dib u dhacday dhowr jeer markii saddexaad haddana ilaa hadda ma muuqato waxaa muuqata keliya in dadka raaniyaal iyo saraakiil ciidan iyo dad laiska garanayo in toos loo soo saarayo qofkoon tegin xaflad sii dhiganayo ayaanu aragnaa waxaanu rajaynaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu doorkiisa qaato shalay sidii lagu ammaanaystaysan arrintu fara uga bixin leanno marbay fara ka baxday oo uu xaliyey hadda haddii ay faraha ka baxdo waanan caqli maahan waxaan socda hadday fara ka baxdo ma hubno inuu mar labaad xalin karo marka waxaan qabnaa inuu ra-iisul doorkiisa qaato waxaa jira cabashooyin badan oo adiga hadda sheegayaba dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay arkeen wixii hadda ugu dambeeyey waxay ahayd inay isku dhaceen ama iskhilaafeen labadii guddiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee heer maamul ee doorashada maamulaya iyo guddiga doorashooyinka qaranka kursiga oo Professor Juwaar u tartamayo oo la hakiyay ayay guddiga Koonfur Galbeed nafasaxeen khilaafka guddiyada dhexdooda oo bilow ah maxaa isleedahay uu keeni kartaa duusii socod waa cajiib weyn guddiga doorashada federaalka ayaa awoodda iska leh in uu diido guddi maamul goboleed isagoo ka amar qaadanayo madaxweyne ku shaqeynaya maslaxad gooni in uu madaxweyne farmaajo qofku sandooyin soo saari yiraahdo waa annagii ogeyn Jawaar iyo madaxweyne wixii u dhexeeyey waa arrin laga naxo midda kale Professor Jawaar waa ka weyn yahay in wax loo diido oo wuxuu istaahilaa aydoon la kasabin in wax la siiyo waa kan qaran waxay dadku sheegayaan oo aanu dhaheyno waxaanu ka cabsanaynaa inay isfaraax ka baxdo suxufu waxaa ka mid ah tan waxay ahayd xaqaaday samaynayaan musuq haday samaynayaan inuu tartamo ayay ahayd inkaa inay garan waayaan waa ceeb lagama filaynin intaas lagama filaynin madaxweyne lafta gareen waayo meesha xoog baa lagu geeyey musharax inaadarkii baa lasoo qaaday oo la xidhay oo uu dhowr maalin ballan qaaday dadkiisa u ballan qaaday inuu sii daan waayo uu ku fashilmay dadkiisii degil iyo miris baa kasoo horjeeda waxay ahayd inuu dadkiisa kasbado hadda waxaa la ogyahay deegaanka isagu uu joogo waa wax saa kuma lahan marka haddii hadhowt wax dhici karo kacdoon ayaa dhici karo mana rabna inay halkaasi burburto waxaa laakiin lafta gareen u haboon inuu Jawaari iscadaalada ku tartamo sidoo kale musharaxiinta kalena ay tartamaan oo ha noqoto galmudug ha noqoto meel kale ha noqoto waayo waxaan aan haysano la dhoobayo la soo waday ayaa naga burburay haddii kale haddii doorashada ay sidaan kusii socoto sida baydhabo iyo ka dhacdayba dhuusamareeb oo ay dowladda kusii adkaysato iyo maamul goboleedyadan qabanaya ee bila Soomaaliya taabacsan maxaa isleedahay oo culeysaada doorashada way ku keeni kartaa horta waa cadla cajiiba markaan dhahna san ka daaya waanu la hadlay maahan inaan ku aamusno laxdiyaashiisan la hadlay si kastoo dadku iska soo horjeedaan haddana waa isnaqaana waxaan ka mid ahaa raggii aad u taageeri jiray farmaajo oo u maleeyay inuu yahay nin oo dalka badbaadin karo ilaa ay sirarkii marba mid la waayo markaan dhahna dhaafa waxayna yidhaahdeen shacabka soomaaliyeed maad u sheegaya cid walbana ay u sheegayaan waa laba shay number one waxay kuleeyihiin doorashadii labada kun iyo lix iyo tobankii miyaan musuq la sameynin haddana anaguna musuq baan sameynaynaa waxaa dadku soomaaliyeed dhammaan ay wada leeyihiin haddii ay saas yacni yidhaahdeen macnaheedu wax weeyaan ikraam dilkeeda maxaad uga qaylinaysiin waayo warlordskii darad waa la isgeli jiray ayay macno la tahay yani waxa xaqiiqoobeysa waxyaalo badan oo igu sameynayaan waa la samayn jiray darteed
نمبر 2 waxay ku doodayaan markaan baxno adeer waa in cadaalad lagu tartamo qofkii doona soo baxo madaxweyne farmaajo ma helaya jira arintaas waa arintii dadka dictatorada ay sameeyaan mingistu iyo siyaasadda ay sameeyaan wax ka dhashayna waan garanayna aan walaacan jira ay shacabka Soomaaliyeed ka cabaadayaan waa wax aad u xun waa wax gaadsiin maanta musharaxiinta inay yiraahdaan ma aqbali doona musharaxiinta kale waxa laga yaabaa in ay kula dawlad ku ay meel gaar kuma ku dhawaaqaan aad baan uga digayaa inuu gacan ka hadal bilowdo laakiin waan ka xumahay madaxweyne farmaajo oo ah gurigii ama kor la socday saaxiibaday hore ee ha noqonin ha ku cibra qaadanayna markii xabadda dugsiina ka dhacdo walaalayaalow Soomaaliya shalay reer Suudaare roob la ayaa badbaadiyay si kastoo heshiis loo soo gala oo uu soo heshiiyaan isag iyo farmaajo oo ninka nooda loo yiraahdo number 1 horta reer Suudaare laftiisa hadduu farmaajo soo noqdo ma keeni doono waayo shalay isku dhaceen number 2 ma hubno reer Suudaare roob la hadii dadkan ka doomaan ilaan aqli maahan in dadku lagu shubto iska aamusto in la kontrooli karo waxa laga cabsanayaa in ay qalalaasad cado ilaahay ma ka magan galay aan gacantanada wax ku jiri waayaan ay hadhowta noqoto dhalinyarada hadda mooryaanta oo mobilekay xadeen aan dhaheena inaan u daba istaagno maanta ayaan kusodeysanaa shacabka Soomaaliyeed uu fiican yahay dowladda meel weyn baa laga keenay madaxweyne farmaajo hadduu kan imaanin dowlad madaxeed waa been waxaan garab taagana waxay ahayn laba madaxweyne si nabad ugu wareejiyey markaas ka hor madaxweyne farmaajo madaxweyne waxaan ka helinay madaxweyne xasan baan ka helinay waxaan uga helinay waxay khaladaad aan ku aragnay daan baa jiray marka ma jirayso habkan la dhahay dictatoriyada ma soconayso mana jirayso beenta dadka laga dhaadhicinaya inay mar walba run noqoto waayo midooda murashaxiinta oo aad hadda aad ka dhawaajisay qoraal ay soo saareen waxay sheegay inaysan aqoonsanayn natiijooyinka magaalooyinka qaar ee doorashadu ka dhacday waxay ka digeen dalka burbur la geliyo loona dulqaadan dooni waxa sii socda birrina iyadoo ay digniintan soo baxaysay qeeldhaanta doorasho kala dhici doonta waa maxay baas leedahay waxa la gudboon reer wasaaraha oo arintan ku badbaadin karo waa waxa ku wareer wasaaraha waa arin yar oo sir baan u sheegay si kastoo loola heshiiya oo uu ku qasbanaado musharaxiinta laftooda ay khalad sameeyeen ay ayagu isku mashquuleen inay eedeeyaan oo aan aad u jeclayn waxaan ku wareer midooba ee reer wasaaraha waxaan dhihi lahaa ku cibra qaado raggii farmaajo shalay la taagnaa oo uu ballanka uga baxay Reer Suudaare Roble wuxuu ka tagayaa dhaxal hadduu cadaalad noqdo uu go'aan qaado isaga ayaa mas-uulka ah shalay waxa waxaan waxa ay hor yaalla rag badan oo tagaya doorashada cabdishakuur mise uu soo baxay yuusuf fari baa tagay uu soo baxay waxaan wax aqli ma ahan yani inaan sugno inaan sugno dagaal baa dhacaya inaan sugno aqli ma ahan xamar hadda waxa la bilaabay inay dadku raashinka si gantaan in halka raalli kamanihin waxaan leenay dadku ay xakameeyaan musharaxiintu ha xakameeyaan dadkan oo kale ha xakameeyaan iyagu laftoodu iyaga waxaan dhihi lahaa la fariistaan reer wasaare Roble ha la fariistaan ha la hadlaan waxaana jeclaan lahaa inay midoobaan oo in ayagu isku mashquulin oo inay isku mashquulin yaan la kala gelin si xoogaga isbedel doonka haddii marba mid la galo oo uu qofku noqdo yani ukilkiyo ama ukila tawr alabyad buu noqonaya marba mid baa laga taxaluseeya waxaan dhihi lahaa common strategy ha yeeshaan qofkii doonaa soo baxo qofkii ugu codba kaaka ha yimaado sida dalku ku socdo qabyaaladan kormay iyo waxaan baan u diidana maamaanka xeer farmaajo waa walaalkana waa shaqo Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa istaraatiijiyada ay ugu laftooda ha bedelaan ra-iisul wasaaruhuna hadduu hadda maanta dhaxal ka tagi waayo dee mas-uul isaga ka noqonay shalay isaga dadkan aamusiyey shalay isaga wanaagga dadkeed baan uga yeelay oo dadku ula hadlay ee maanta lama hubo hadduu dagaal dhaca ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka noqonayo